بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عاد كسو دواتان الموضوع يعني أنا كربنا إن كجا هذا الموضوع عن عصب سيدا أقفض له استعمالي كرو وحلي هذا لايف سيرفر اكستنشن سيدا عادي جا مركز قرصي HTML أما عرفت إن ديزاين جريسيد ويب سايت واحد غريس HTML كود فربضا كدي وحتى جريس بيج كاجا وحلي له ريفرش. for example لو كان حد عنده نقطة وحنقول هنا HTML كود وحلينا كلا welcome to Hodman Academy. مركان سيف قرية وحن تجا بيجك وحن استعمالها وحاول وجوجل كروم وحن ليا ريفرش سيدو كلا ديان وبعض إن ستايل كيسا وحن كبدله وحن تجا ستايل كا وحن ربا إن باكجراوند كا وحن كبدله وحن ليا باكجراوند كلر عندنا كلر كم بيدا كلر هذا براون وحن ليا أجين هذا سيف كدي وحن دي بقول لابنا براوزر كان استعماله وحن أدير دونا ريفرش وهو هذا ليه وانا static لكن فيجوال ستوديو كود وحنا سينا يا extension aad u fiican oo naga saacidi doono in any code aan ku qoro ama aan diyaari ama haduu yahay HTML code ama style sheet aan qoro haddaan save aan dhaho si automatically page-kiigu wuxuu isku diri doonaa ama browser kan isticmaali doona reload aan aragno mar qaabka loo isticmaalo live server waxaan tagayaa view waxaad dooranaysaa extension ama waxaan leedahay control shift x kadib waxaad raadinaysaa wax la yiraahdo live server oo ku soo bixi doona already ani waa install gareysan yahay hadaad kadib waxaad leedahay install haduusan kugu jirin computerka haduusan kugu jirin extension kan markaad install aadahid wuxuu ku weydiin doonaa reload inaad dhahdid ama close dheh kadib mar kale ku soo laabo already ani waa igu jira close igada waxaan tagayaa page-keena index-ka ahaa for example oo kale waxaan ku soo dirayaa marka in another HTML code laakiin before intaan ku soo dirin marka hore waxaan rabaa inaan ka dhigo aan dhaho go live oo ah si live ah any document ama any HTML code aan ku qoro ama index-ka ahaado ama HTML code ahaado ama style sheet ahaado wuxuu noo noqon doonaa live haddaan inta aan ku qoro maxaa la dhahaa HTML code aan save aan dhaho browserka reload ayuu isku diri doonaa ama refresh waxaan leeyahay go live ama waxaan leeyahay right click open with live server labada shay loo isticmaali karo so haddaan dhaho go live waxaa socda starting wuxuuna sii doonaa marka IP address iyo port number so haddaan isku dayo inta aan ku qoro for example oo kale another HTML code oo kale haddaan dhaho kale Lauren wararam epson document iska diyaarsan haddaan dhaho save si automatically page-kan wuxuu isku diri doonaa reload waa ujeedin haddaan mid kale aan ku soo daro kale for example haddaan aan dhaho another h5 and example 3 haddaan save aan dhaho calaamadda reload kale eega automatically refresh isku diro example 3 haddaan u baahdo kale style-kana waxaan ka bedelo for example colorka page-ki uma qancinin waxaan leeyahay iga bedel colorka aad doontaa dooranaysaa for example kale blue or this one haddaan save aan dhaho automatically colorkii waa bedel laakiin there is error style ku saabsan like save and done automatically waa kana maray haddaan u baahdo head 1 inaan fartiisa waxaan ka bedelo waxaan leeyahay head 1 waxaan u baahanahay colorkii inaan ka bedelo waxaan u bixinayaa colorka aan rabo brown save haddaan dhaho automatically colorka brown isku bedela ama aan dhahno white ama aan dhahno white sidoo kale lorem epson waa h4 hadaad u baahan tahay sidoo kale h4 sigi waxaa bedelayna colorka waxaa leenahay for example
color ku isbedelay size ka dheerta loo bedeli kartaa font size for example 15 pixel dheerta loo ka badi kartaa sidoo kale waxaad farta ka bedeli kartaa H5 again automatically si live ayaa waxaad u isticmaalaysaa marka codekaaga uma baahnid marka while laakiin kii hore uu ahaa mid static ah oo any code walba marka inta ku soo qortay ama styleka waxa ka soo bedeshid waxaad u baahan tahay inaad dul tagdid aad dhahdid mar walba refresh waad imaanaysaa waxaad leedahay for example haddaad dhahdid again meeshan colorka haddaan ka bedelno oo aan dhahno ff waxaan u baahanahay inaan dhaho refresh again colorka waa isbedel laakiin haddaan isticmaalayo live-ka automatically colorka waa bedelanaysaa styleka nooca rabtaa ka dhigane kadib waxaad leedahay save isbedelaya aan dib ugu laaban indexkeena another documentation kale aan kusoo darsano oo kale aan dhahno oo kale live server haddaan save aan dhaho waa kana السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.